wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan goone aqoonsi baan doolina adna habartay ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaa he adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeer yaa adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leedahay wariyaha kala maan anuu soomaalida waxaan kula talin lahaa dhaqankeena iyo diintu waxay diiday ka dhaafa adigu ma soomaaliyeed la hadlaysaa misal shabaab waayaa oo dadheero maanta wadaad isu bedelo noqod beeya khair waayee war waligaa yaa idin wacdinayee kismaayo wariga siya bulshada ku nool kismaayo madaxweyne ma ka dhargeen mase waxba jira wali war mid kamid ah gabay madaxweynayaasha kismaayo wuxuu yiri madaxweynuhu ma aniga kanmiya kaasmiya kimiya war madaxweynuhu ugu dambeeyay kismaayo lagu doortay hotelkii uu degnaa qoladii joogtay uu tagay markaas uu warqadda aad gadaa soo qori kari ifitooyinka hore uu isticmaasheen halkeen halii uu doortay war doorashada kismaayo waxay ahayd ba waa dhacday waxaan kalsi naxsanahay mida galmudu say u dhici doonto ilaaha waysan sidii bay dhabaatad nooga baabi war galmudu golihii iskaashiga maamul goboleedada kamid ahaan jirtay dawladduna waa tii aad ugu carootay golahaas marka waxa alla wixii golahaas ciil loo qabay galmudu waa laga goynaya war dawladda farbaan tafaafa lagu qaybsaday aradana farbaan tafaafa noogu qaybisay onuga uu fiican gobolka dhirifaan ugu soo aaday oo boonj faaf oo dhaadiin naan dhooyo sheekadu waxay u egtahay aabow kan yar iga cili ka weyn anaa iska cilihaaye war dawladdu ama ha carooto ama ha dhirifto indhaha aan reer kismaayo ku arko waxaan u malaynayaa inay heshii doonaan hal madaxweynena isku raaci doonaan wada hadal inuu u socdana waan maqlay hadda war ma haysaane xidig iyo seeraar calee masaarka axmed madobe tegi maysaan kolleyta bee kamarada ka fiirsha awowgin lagu wada dhabar weyre wadar iyo waaxid yaa waalan horta war ciddii miir beeshaha waalane kismaayo waa nala ku marti qaaday maxaa uleeda ma tegaysiin hoy shiiqaa masaajidka joogsaday bacdaha khudbee waxaas yidhi inta ka hor ko oo shiiq ma ahayna shiiq aswekaaye meelaas haysta meel oo masaajid eh bacdeen dadka diinta gidigidiis ugu sheegaay waxaas idhahay yoonkaaneytu halkanaye masaajidkii asaysti waxaa ku leexday oo ku tugaday shiiq oo wax kasaaye bacdeen waxaas maqlay kii oo meesha a hoostay oo dadkii oo la warmaaye fankii xuu tukada marna lamalama tukada salaad subaxi wa rubaaca afar afar tukada cisha iyo duhur ayaa lagu jeedaa iyo wa thulaathan saddex oo muqrubkii ah walaalow muqrubkuna waa goorma makasaysidne shibide yonka shaatan waa tukataaye shiiqii wax kasaaye makiisiyaaba as joogsaday makiis joogsadaas waxaas yidhi dadow ninkaan wax makasaaye oo shiiq aa umalee hoysiin ee beenas idin sheegi waya meehaan aga taga bacdeen kii oo wax kaseen waxaas yidhi shiiqan ninka haddii wax kaseen iyo haddiis wax kasaaye meehaa idinkoo joogtiina saddex su'aal warsaha haddii saddex mar aas haa dhaho been loo waas yidhi bacdeen su'aalihii ma la bilaabayo mala is warsahayo kii wax kaseennaa dhahay su'aal anaa bilaabaya bacdeen walaalkii waa isubaa bilow a dhaho waxaas yidhi qul huwa allaahu axad ilaahay ma dhihino wadaadka wax kasaa haa isdha waxaas yidhi haddana allaahu samad ilaahay ma dhihino haayaas dha lam yalid walam yuulid walam yakun lahu kufuwan axad ilaahay ma dhihino aas yidhi haas yidhi saddex mar markii haa dhahay kii wax kasaaye darbaaxa loogu jiido wax ma kasay sidaa laamiha ka tag marka dadkii waxay dhaheen lamadiood markii isku duufeen wadaadad alla kala celiya culimmada alla kala qabta alleh marka sheekh cabdixaye waxaas dhahay oo sheekanaan dadka sheekeehay kismaayo waxaa ka jiro madaxweyneyaasha alla kala qabtaa ka jirtaa sidaa war sheekadaasaan usugeyna waa daalnayna war ma waalantaa ma ninkaan baa sheekeynaya waa ooyaye war war ma haysiine shirkii hobiyood waxaa la yidhi mardhow waa la soo gabagabaynayaa dekadii hobi ayaa la furmaa tidi warma dekadii hobiyaa la dhisay war shirkan hobi intuu socdo nabaddii nool madaxweyne galmudu ugu dhisi doontaa war aan naga dhex gelinina warka waa degdegtiine shirka hobiya waxaa ka soo baxaya baarlamaanka konton iyo lix ibnooda dowladdaas magaceed war shirka hobiya waxaa la yidhi suldaan ka qaybgelayay ayaa nabadiina loo soo wacday kadibna xalay sakday dhexe ayuu dhaalmaday war suldaanka ninaa ku gabiyey oda gaduud la yidhaaho wuxuu yidhi suldaankii xero jiiro xala leylkii dhaqaaqay geediyii xagana iyo xagaftii ma maqlaysay war suldaanku wiilu adeer u yahay baa beeshiisa la hadlay wuxuu yidhi suldaan dheelmadaa waa midkii dhigay halkay taale maxa ka daba dhawaaqina nin tegay oo dhul dheer maraye dhiifaha isgeliyo duqaas xula midkuu dhaano war war ma haysiine shirkii dhuusmareeb amisna u socota
ayaa matabaan lagu hor istaagay hey amisam ciidiin ma yahay amisam nabad iyo nolol ma xaq u dirsatay wardoo samareeb amisam ma baahno maanta ciidanka la xataa lagay hub iyo diyaarado warwar ma haysiina dhu samareeb maal mahmuud ku taqraaran wali waxaan la yiri sideetan jir wiil dhashana kuma farxo mid lintana kama naxo waril maada rayaalo macallin iyo taqraar kala daaya macallin dugsigu soo joogi jiro ardada ka aflix jirtee taqraar ma noqo jirin intii hamar hanin fay xoqii xiil xariif kootani way wariyaha dad waalanaatii waxa si war baahane aan la yiriyad ku waalateen adigu wax ma tiraadaan miya dadana ku waalantani u leedahay dad